marwada koowaad ee qaranka soomaaliland marwa aamina waris maxamed jirdi oo socdaal ku timid xarunta gobolka saaxil ee magaalada berbera ayaa ka qayb gashay munaasabad lagu xuseeyay maalinta xuquuqda insaanka. munaasabaddan oo ka dhacday hoolka shirarka ee hay'adda wadaniga ee yufenku ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, madaxda dhaqanka waayeel iyo dhalinyaro aad u tiro badan. ugu horreyna waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey maayirka degmada berbera cabdishakuur maxamed xasan cidin iyo barasabka gobolka saaxil fahmi cabdi bidaar, kuwaasi oo ku dheeraaday maalintani iyo qiimaheeda. Tii cadaaladnimada sameeyey ee ummadda ka qabatay ayaa bulshada waxaa lagu wareerinayaa odhanayaa cadaaladnimada jirta. Haddii lagu sii daayo kii cadaaladnimadaas dee ma suurta gelayso noloshana hagaagayso. Qodobka labaad waxa weeyaan sidaan hore loo sheegay, mas-uuliyaddan xilka ilaahi subxaana wa tacaala qofka mas-uulkaa ka dhacsabtamaya bilaadan xisaabtiisa waa wax iska yarowey. wuxuu doonayaa inuu helo maamul wanaagsan meelaa miisaaniyadaadi kuma jirin. waxaa uga sheekaynayaa ayuu kula imanaya waxaasaa jira mas-uuliyadda lahayso kugama jiro waxna ugama qaban kartid. marka taalo taas waxbaka dhabarkeen maayo wuxuu odhanayaa waa tuug, waa musuqmaasuq, waa gaxaday, waa gaxasa. dabeedna waxaa odhanayaa intii lama ahay baa la boodaysa. waxaa odhanaysaa cadaaladaha la sameeyey ay dadka uu noo nool yahay kuleeyihiin amba qaranka uu kuleeyahay ee uu luminayo aan ogeyn ee uu ku tumanayo taana waa in la ilaaliyaa. ee maaha un in la yidhaaho maxkamadii aan siisay iyo xaqiibaa caankaa iyo taraastaaya waxa weya labada dhinacba waa in la ilaaliyo weyaan xaqa markaa waa sugmaysaa. taa ilaahiyadeena waa mid muqadasa iyo runtii oo uma baahno. wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta marwo shukri xariir oo qayb ka ahayd wafdiga marwada ayaa iyaduna ka hadashay munaasabadani, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa intaasoo dhan waxay ka taraysaa qofku inuu helo xuquuqaadkiisii asaasiga ahaa ee ugu horreeya. waa kuwa aynu u baahanay markaa dada inaynu wada ilaashano, waa kuwa aynu u baahanay inaynu gacmaha iska qabsano, waa kuwa aynu u baahanay qof walba inuu wax ku biiriyo. kii jeebka gacanta gelin karaya uu geliyo wax ka soo saari karaya ilaahay wax siiyey, kii kalena inuu caqli iyo fikrad wanaagsan ku taageero iyo aqoontiisa halkii aqoonta lahaa, kii kalena inuu ku taageero in maxamkuulaada ay hambaliyeyn iyo bogaadin iyo guddo wanaagsan. intaas weeyaan marka ugu horeysa xuquuqda insaanka inu ka hadlayno. haddii intaa aynu ilaalino oo deegaankii aynu dhowrno oo wadooyinkii aynu dhowrno, biyi dhowrno, caafimaadkii dhowrno, waxbarashadii dhowrno, cadaaladda lafteeda iyada ayaa imanaysaa. waxyaalaha laysaga xadgudbo ee qof walba maxkamaddu tallaalo intaa aynu sheegayno gabagabadiina marwada koowaad ee qaranka soomaaliland marwa aamina waris maxamed jirdi oo munaasabaddaasi soo afmeertay ayaa hadallo durxul iyo isugu jira waano kaasi uga soo jeedisay ka qaybgalayaashii munaasabadani, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa marka ay noqoto in la doorto ama in loo kala xaqsooro oo isagu ikhtiyaarkiisa qofku doonayo dambido uu isidhaahda qaranku wuxuu yahay doorto, waxaasaynu dastuurkeeda u samaysana human rightskay ku salaysan yihin. waxaa kaloo muhiima innagu human rights conventionka ama actka ama adduunku kula dhaqmo soomaaliland way saxeexday, bahdaasaynu ka mid nahay inaynu xuquuqda qofka bini-aadmiga ilaalino waa waajib ina saarana dastuurkeeda ku yaal. haddaba sartu akay ka qurantay, sartu waxay ka qurantay waxa weeyaan marka xuquuqda loo arko uun ni qofka madaxda ah waxaasuu sameeyey siduu cabdishakuur sheegaya ama wasiirku sheegaysay. dadka madaxdii hadday jabiyaan human rightska qofka bini-aadmiga ah isagaa u qoolan waanu jabiyey, waxay leedahay ciqaabna isagaa leh. dhinaca kale marwada koowaad ee qaranka soomaaliland waxay deeq cari ah guddoonsiisay cisbitaalka dhimirka iyo bukaanjiifka yaalla dhakhtarka weyne ee magaalada berbera, waxaana deeqdaasi ka guddoomay maayirka degmada berbera cabdishakuur maxamed xasan cidin. maanta farxad ka farxisay dadkii labada isbitaal ku jiray, isbitaalka dhimirka iyo isbitaalka guud ee degmada berbera, tiro ariya oo alxamdulilahi rabbi alcaalamiin ku filaanaya muddo. waxaan ilaahay subxaana watacaala kaaga baryaynaa in sadaqada aada u fidisay dadka xanuunsanaya
الله سبحانه وتعالى إلى أولك تهيسين وكدل قاعدين وكبرينا إذن كان هذا مامل كتهين يهددك خاصة أشقية ذاتك يهين بأ ومؤدين مهدنا قينا إلى هين ودنك جزايسين وذاتك إني وأمديني أنت ضيرتي أنت اللي دتي أنت حنون صنع سنة وأنت إلى هين ويجي إنا كور قبطانية إنا إلى على السنة محمد تلفيشنك عالمي جاي كل سنتي في مجال دبربر.